inta wanaagsan dhammaantiin daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka dhaqan iyo dhigaal oo arrimaha fanka soomaalida aanu kaga warrano dad kala duwan oo dhammaantood aanu ku tuhmayno in fanka soomaalida iyo taariikhdiisa iyo weliba xoggaalnimadiisaba ay wax badan ka ogyihiin ayaanu kusoo casuunaa barnaamijka. Markan waxaa barnaamijka martay inoogu ah Nuur Cabdiraxiin Maxamuud oo loo yaqaano Nuurdo. Ustaadku wuxuu ka tirsanaa muddo uu lasoo shaqeynayay kooxda Iftiin ee wasaaradda waxbarashada. Wuxuu aqoon fiican oo weliba ku salaysan cilmi iyo barasho uu u leeyahay labada aaladood ee muusikada, waa gitaarka iyo flowdka. Halkan ayaanu kula sheekaysan doonaa ustaadka, oo aanu kala sheekaysan doonaa xogo iyo macluumaad ku saabsan qaab dhismeedkii kooxda Iftiin, dadkii kala duwanaa maamulkeedii, kooxda iyo sida looga mid noqonayay barashada muusikada iyo aqoon guud oo la xiriirta muusikada iyo arrimo kala duwan oo dhammaantood muhiim u ah bulshada, gaar ahaan dadka fanka jecelay inay wax ka ogaadaan. Soo dhow ustaad Nuurdo, waad mahadsan tahay runtii mar kale in waqtigaaga aad soo bixisay ood halkan in astaan aanu ku sheekaysanano kana sheekaysanano wax aad aqoon iyo weliba xirfad iyo waayo aragnimo aad u leedahay. Marka koowaad, soo dhoweynta kadib, waxaan rabaa bal inaad si kooban noogu dul istaagto ood nooga sheekayso Nuurdo iyo qofku yahay. In kamida waan sheegay, in kamidana da bulshadu waa ku taqaana, gaar ahaan dadkii xiliyadaas Iftiin iyo xiliyada aadka u shaqeyn jirtay dadkii da ku yaqaanay. Laakiin bal intaasna si ay xusuusin ugu noqoto inta kale ee aan hore ku aqoonin ay barasho ugu noqoto. Nuurdo, waa kuma xilliga dhalatay, meeshaad ku dhalatay, iyo macluumaad ku saabsan barbaartaadii hore? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Anigu magacaygu waa Nuur Cabdiraxiin Maxamuud Nuurdo baa la yiraahdaa. Kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaan ka mid ahaa. Waxaan ku dhashay tuulo la yiraahdo Buula Mareer oo ku taal gobolka Shabeellaha Hoose. Dugsiga hoose waxaan uga baxay Buula Mareer 1969. Xilligaas tuulada waxaa ma lahayn dugsi dhexe, marka annagoo 30 ah ayaa waxaan nasiib u yeeshay aniga inaan ka mid noqdo ardadii degmada Baraawe dugsi dhexe ka raadsatay. Dadna waxay soo aadeen marka, kuwana waxay soo aadeen Xamar. Marka dugsiga hoose dhexe, dugsiga dhexe Maxamuud Maxamed Cali oo Baraawe ku yaal ayaan uga baxay. Kadib 73-74 ayaan ka baxay. Kadib waxaan soo aaday dugsi sare, kuma oolin Baraawe. Danta haddana waxay khasabtay sidii bisadii oo kale kolba in meel loo guurguuro. Xamar ayaa la ii keenay, oo abowgiya guri uu leeyahay ayaan meeshaan lay keenay, abbey Allah yarahma ii keenay. Waxaan ka mid noqday ardadii wax ka baranaysay dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane oo u dhow hotelkii la oran jiray Shabeelle, Casa di Italia. Marka dugsiga sare horta Sheekh Xasan Barsane ayaa nooga baxay. Haddii Alla ku roon yahay, marka hiwaayad faneedna waan lahaa anigu shaqsiyan. Xilligaas gitaarka ayaan yeerin jiray. Marka kooxdii Iftiin ayaa maaragtay qaadatay markaas anigu gitaarka, anoo iska bowsaday, laakiin qoraalkiisii iyo akhrintiisa aanan aqoon, laakiin garaacistiisa keliya aan aqaan. Marka waxaana lagu haray in haddii aan meesha ka soo weecdo aan u noqdo horta qaabkee Iftiin loo aasaasay. Tawangeli doona bal adigii gitaarka saad ku baratay iyo arrimahaas aan rabno. Gitaarka tuulada aniga aan joogaynin oo xoogaa gitaarka maaragta oo wax ka yaqaan ayaan maaragta xilliyada fasaxa iskuulka uu xiran yahay isaga ay baray sheekh ayaa la dhihi jiray. Marka gitaarkaas marka sida loo yeeriyo keliya ayaan aqiin, laakiin markaan Iftiin ka mid noqday waxaa la yiri wixii hore iska qub, haddii iyo alif wax male, nootooyinkii codadkiisii loo qoraayo sidii loo yeerinaayo ayaan maaragtay Iftiin markaas aan ka mid noqday. Waxaana si gaar ah markaas xilligaas aniga aan u yeerinaayo, haddana aan yeerin karo, aaladda la yiraahdo flowdka, dadna qaarna ay u yaqaanaan sataarada. Marka majorkaygu waa flowd, minorkaygana waa gitaar. Marka xaaladaydu waa sidaa. Bal xilligan aad Iftiin ku soo biiraysay, taariikh ahaan iyo dadkii aad isku waqtiga haydeen xilliyadaas, iyaga laftooda kooxda kaala mid noqonayay, koox sidee u dhisnayd, arrimahaas iyagana faahfaahi.
aan fursadan ka faa'iideysano xilligii kooxda iftiin la aasaasay waxay ahayd 1977. xilligaas ayaa wasaaradda waxbarashada waxay u baahatay qeyb art la yiraahdo fanka farshaxanka 31 ruux oo laga soo xulay dugsiyada gobolka Banaadir ayaa lagu aasaasay. Kowda waxay ahayd gabar la dhihi jiray Khadiija Doolaal. Khadiija Doolaal heesteeda waa caan, waxay qaadi jirtay heeli yaan laga badan barbarkay ka baxda waa bakayla galeen. Dadka iftiin lagu aasaasay waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud Sheekh, Maxamed Cali Kangi, Faarax Ismaan Cadaawe, Xasan Macalin Jiis, Xuseen Maxamed Womo, Ibraahim Korneeto, Mahdi Maxamed Sugulle, Allah yaraxma, Sharkanoole, Shankar, Cabdi Jaamac Zulfa, Axmed Mahdi Maxamed, Ustaad Seeraar. 31 ay ahaayeen. Ziya Tom ayaa ka mid ahaa. Marka gabadhaas keliya ma aragtay oo dhadigka ahayd. Marka xilligaasna waxaa lagu aasaasay qeybta Bambeyda oo ma aragtay dugsiga Sarandi ayaa ma aragtay meeshaas tababar looga furay. Ardadaasna waxaa laga soo holay dugsiyada gobolka Banaadir. Xilligaas ayaa la aasaasay. Meesha ayay waxa ka baranayeen music. Marka muusikadaasaa si qoraal ah meesha ay uga baranayeen. Kadib 73-74-kii ololihii horumarinta ayay ka qayb galeen. 31-daas ayay maaragtay aasaasiyaashii iftiin waaye oo kamid yahay hadda Ustaad Zulfi iyo Sharkanoole iyo Shankar iyo annagu waxaan ka mid noqonay 1975-tii. Waa lootkii labaad ayaan ka mid ah. Waxaana marka lootkeena hadda ka mid ah Axmed Cabdi Iikar oo hadda organista oo kooxda Waabir ku biiray iyo Ustaad Baroor iyo marka waa badneen annaga. Marka loodkii waxaan nahay the second group, loodka labaad ayaan nahay. 1975-tii ayaan kusoo biiray. Waa garti maamul yaa u ahaa markaas kooxda? Xilliga anaga aan kusoo biirayna waxaan maamul noo ahaa Professor Ustaad Saciid Saalax Axmed. Tababarka waxaan ku qaadanay meel la dhihi jiray Collegio Magistrale oo kaabiga ku hayso degmada Xamar Jajab. waxbarashada dadka waaweyn ayaa la dhihi jiray. Kadibna haddana ma aragtay waxaa kaloona loo bedelay Collegio Nova Somalo Barfiyaad ku taalo ayaa ma aragtay tababarka muusikada aan ku qaadanaynay. Waxaana macalin noo ahaa xilligaas Barrow. Agaasinkeena wuxuu ahaa ilaa burburkan Ustaad Saciid Saalax Axmed. Barrow maxaa la odhan jiray? Barrow Maxamed Xasan Barrow ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin qoraalka iyo akhrinta muusikada si fiican u yaqaan. Barrowgan ma ahayna Barrow kale ahaan jiray? Barrowgan maaha, Barrowgan maaha, Barrow kale ahay. Marka Saciid Saalax agaasin noo ahaa annaga xilligaas. Marka waxaan rabaa inaan dadka qaarkood waxay yiraahdaan iftiin B, iftiin C, iftiin D. Maaha, iftiin waa iftiin mar waliba xalane BB primary programyada macalimiinta waxaa laga soo qaadanayay qeybtii markaas hiwaayad u leh fanka. Markaas kadibaana tababar muusig loo furay by hook and crook compulsory waaye qofka. Conditionka ninka iftiin ka mid noqonayana wuxuu ahaa inuu hiwaayad faneed leeyahay, inuu macalin BB yahay ama jaamici uu yahay. Haddii oo uusan intaasba ahayn bataatanba looma ogoleen inuu ka mid noqdo kooxda iftiin. Iftiinna ma aha, waa iftiinka aqoonta. Dad badan waxay isweydiiyaan iftiin oo marna waxbarashada iyo arrimaha ka shaqaynaysay, marna sida lagu yaqaanay baararka iyo meelaha maaragtay xafladaha lagu qabtay ee dadka madadaalooyinka laga helo, dadka ka madadaalin jirtay oo uga heysi jirtay. Ma waa sababtay dadku inta badan u yidhaahdaan labada iftiin baa jiray macnaha? Marka bal arrintaas waxaan rabaa inaad macluumaad dheeriya si faafahayso. Sida aan hadda kuu sheegay oo warbixintan aan kuu siiyey, 31 yay ahaayeen iftiin aasaasiyaasha la yiraahdo. Waxaa ka mid ah Zulfa, Ustaad Sharkanoole, Sugulle, Alla yaraxmo. Dadkaas ayaa lagu aasaasay 31-daas oo kowdana ay gabar Khadiija Doolaal la dhihi jir ah. Marka iyaga waxay nooga horeeyeen 2 sano ayaa ma aragtay horteen. Anigu 75-tii ayaan kusoo biiray. Xilligaas aan kusoo biirayo
استاد سوغل ايه شركانول ايه زلفي ايه بارر كا ايه كتومي جرين وجيت كلو آس آس ان افتين ماهان ان بار لغا توميه ان دوكسية ده هوس ده حسره لغا قورا منهج كلو داروه موزيك ايه الغو قورا ايه مركات موزيك ده يوحكت ايه ايه برايال موزيك ايه نهيان انا اني جايغان كل حد لا يكون سغال بغول تدواتن اللحدي ايه وحالي ايه بدلي قبل كتقدير مقال مدح دي سبرعو meeshan ka shaqeynayay laakin subjectiga aniga aan dhigeyn waxay ahayd music musicada mesela istado wa luqad international eh oo qof waliba yaqaan sida abcd loo barto oo kale example magacaaga waa omar hadii aniga aan dhaho o m a r hadaan qori karin ma qori kar markaan omar ama a u ma a ra hadaan dhigi karin omar ma qori karo marka muusiga macnaha qofka waa international luqada mesela example hadda hadii in boqorka suuudiga oo Soomaali imaanayo before one week ayaa la soo diraa muusigiisa iyo qoran oo muusiga astaanta dalkaas ah waxa loo geeyaa macallimiintii akhristii qoraalka yaqaanaan hadda mesela Horseed iyo Heegan iyo Onkod iyo bambeeda waxna waa quraan waxna waa akhriyaan iyaga loo keena wax la isqabtsiinayo oo la leeyahay dharan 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 waa ku ceeb adduunka marka quraalkeeda hadaa darabtidna waa ku tusi karaa waa kaana ma aragtay xirsiyada meeshan ku qoran waaye qofkii yaqaan umba akhrin kara oo na yeerin kara okay good one and waa si fiican marka wuxuu gaar u yahay kitaab ayuu gaar u yahay okay waa gartay marka taas waxa fudaanaysa in oo in madama muusika qofka haddii xuruufti xifdisan yahay wax ka dhigan tahay qof magacaana waligi hore u qorin loo sheegay marka haddii higaadi garanayo way u fududahay inuu waa un higaad either Japanese ahaado Chinese ahaado Korean ahaado Italian ahaado luqadaana ku xukumeyso ku hagaysa adig wixii lagu qoray madalan heesahan hadda madalan oo la qaaday orchestra ahaan loo qaadayo les maqabsiyo dharan dharan si Soomaalida oo kale ma waxaaga yaa lagu qoraa instrumentidii oo kala qaybsan ayaa qof waliba wixiis la siiya exercise yar oo sameeyneysa within 5 or 10 minutes ka badii orchestra yaa les ugu keena composer kiya hagaay muusigada oo intaas oo instrumento aalada ayuu u qaybana laakin anaga markay qaaci qaaci tahay oo meelahan wax laga garaa ay dharan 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 qofku waa la qabsiya anaga qabasiin raad iftiin hadaan aheyn ma aragtay waa anagu ceebay baa ahayd ma aragtay barashada muusikada mise sanaa marka inta lagu diray macnaha hadii marka anaga horta hadii alla ku roon yahay sanad college magistrale iyo Nova Somali hoyga cusub ee Soomaaliya ayaa ma aragtay na lagu xareeyay sanad ayaan meesha ku jirnay kadib markaan okay noqonay iyo goboladina loo qaybiyay gobolada oo dhan ayaa loo qaybiyay macallimiinta meesha wax ka dhigaayeen muusik markuna sagal boqol isdeetinkii hadana maayn la soo celiyay xamarana lagu soo celiyay macallimiin suudaanees iyo koreaan ayaa ma aragtay waxna baray midalan example ana waqtiga ka faa'iideysanaya aniga magaceygu waa Nuur Cabdiraxiim Maxamuud Nuurdo Nuurdoose igu baxday way mark iyada sideeda bul muusigada waxay leedahay qayb ku dhufasho oo qaybin ah iyo mid ku heesid ah mid ku heesid waa gaar qaybintana rhythmka ayaad ku baraneysa marka anagoo waxbarashada dadka waaweyn college magistral aan ku jirno macallin Korean ah fasalka soo galay theory la qaadanayo horta marka hore 3 months waxaad qaadanaysa theory wax aalad lagu siinayo ma jiraan markaad mustabigaaga uu soo kordho ayaa ma aragtay aaladii aniga markaas macallinka uu kugu qoro adigu ma dooranaysid macallinka wuxuu kugu qoro ma aragtay ayaa diyeerinay marka solvejada mesela waxay u kala qaybsantaa mid ku dhufasho oo rhythmka lagu qaybinayo iyo mid lagu heesay mesela do re mi fa taas odmo u baahna tan kale oday u baahan tahay waxa way example hadaan admission aan ka tusaaleeyo do La, so, fa,
re do marka ku heesidii fasalka dhan macalinka kuuriyaanka sida uu u dhawaaqay waa la keenay waayay fasalka dhanba marka aniga ilaahay wuxuu ii haleeshiyay as perfect sida macalinka kuuriyaanka ugu dhawaaqay ayaan doodii ugu dhawaaqay doodii meesha iyaga bacad marka nuur doo doodana waa kan hadaan akoord ahaan u sameeyo saas magacaasna soo kuu baxnu ordo okay waa gartay marka iftiin xafladahan kale iyo maaragtay wadigii sheegay uu yihi qaybta waxbarashada kolka hore ujeedka guud saasuu ahaa laakiin iftiin marka dambe qaybta waxbarashada waxaad moodanay ka awood badnayd tii kale ee bandhigyada kale faneed bal qaybtaas iyo musishanada iyo sidii kooxdaasi u abaabuleed iyadana nooga sheegay dadku horta tiradooda waa exactly markay ugu yartahay 150 tirada guud waan ahayn marka income ayaa la rabaa maaragtay dakhli inuu soo galo qaybta barbaarinta inkastoo budgetka guud ee dowladda lagu darayay annaga waxaan ku khasbaneen oo nalaga rabay keliya in jiil oo fanka ku fiican oo wax qori karo wax akhrin karo muusiga inaan soo saarno xafladaha maaragtay oo wasaaradda waxbarashada iyo xafladaha dowladda annaga mahrajaanaadka annagaa muusig ka yeerin jirnay muusigadiiyaan qori jirnay maaragtay kooxahaan u qeybin jirnay bambeyda heegan iyo horseed waa laisugu keenayay xilligaasna maaragtay casrigan ma aheen tape muusig ma ooli jirin waxaa marka dantu ay kalifaysay macalimiinteenaan inaan bambeyda aan u qorno habeenkii oo dhan aan ku dhafarno tenor iyo alt instrumentadaas la yeerinayo waad arkaysaan oo dhanba nin walba qeybtiisa in loo qoro qeybtaasaan diyaarinaynay marka mahrajaanaadka ayaan maaragtay annaga horta focuskeena uu ahaa iyo wasaaradda waxbarashada xafladaheeda si dhaqaalo kale loo helana waxaan annaga maaragtay aan u madax banaaneyn in hotelada maaragtay jaziira iyo curuub iyo jubba ay laga tumo waxaana jirtay markaas percentage ayaa la qaadanayay kooxdana percentage ay qaadanaysaa wasaaraddana percentage ay qaadanaysaa hadda riwaayadaha oo kale markaan wareejinayno gobollada aan aadayno waa wixii waa qeybsan yihiin percentage wasaaradda waxbarashada iskale percentagena annagiyo shaqaynayna ayaa iskale caawa oo kale ayaan mathalan jowhar riwaayad ka dhignay riwaayaddaas biliyetiga turubitaariyada munishiibiidana waa joogtaa biliyetiga lagu xisaabtamaa wixii turubitaariyada way goosanayaan annaga wixii markaas percentage nagu soo aaday isla markii waa lagu siinaa fanaaniinta oo kale horta kooxdan ayaa u maamul ahaan jiray intaana kala ka tegin kooxdan oo bandhigyada iyo waxyaabaha samaysa mise waxay hoos tegin jiran uli annaga agaasinkeena guud wuxuu ahaa professor saciid saalax waxda barbaarinta ayaan ahayn marka waxaa xitaa waxaa jira qeyb maaragta oo sawirada farshaxanka iyo qeyb oo qoraalka soo saaro oo weekly maaragta ay soo saarayaan qoraalka ee la soo saaraayay marka intaas ayaan isugu jirnay marka ceel jaalayaashana annagaa ka qeybgali jirnay waxaa la qeybin jiray macalimiinta maaragta ceel jaalayaasha xilliga oo dugsiyada ay xiran yihiin ceel jaalayaasha gurubyadaasaan maaragta annagana haddaan habeenkiiyaan maaweelin jirnay marka maaragta ceel jaalayaashaaa waxaa jiri jirtay saad cumarow xilliga fasaxa la galo gobol kasto xarun lagu tababaro ardada ayaa jirjirtay ujeedka oo ah kii waqooyi laga keenay waxaa la keenayay ceel jaala marka kii ceel jaala markana waxaa la geynayay beledweyne si isdhexgal bulshadeed loo helo marka annagu meeshaas ayaan maaragtay maalintii qaab training military waaye habeenkiiyaa marka annaga maaragtay oon maaweelinayna marka ardadaas meesha ku jirto gruubkan hadday baxaan gruub kale soo baxay ilaa 3 bilood annaga waxaan joogeyna eel jaalayaasha waa gartay waxaad iga warantaa ustaad kooxihii fanaaniintii heesi jiray oo kale kooxda iftiin sulfa oo kale waad sheegtay waxaan filayaa aamine cali jiiso in iyadana ku jirtay ma garanayo manaa xilliga exactly in waxaan filay xilliyada dambe ku biirtay iyadu maryan cali moodi oo kale khadiijo wadii sheegayay bal fanaaniinta iyaguna kooxda ka midka ahaa heesaagu waa fara badan yihiin waayna badnaayeen
waxaa sanad waliba xalane markii macalimiinta ay ku xaroodaan group ugu yaraan 30 ilaa 50 macalin ayaa meesha laga soo qaadan jiray inta loo soo bedeli jiray qaybta fanka ah. Waxaa ka mid ah aasaasayaashii matalan sida adigu aada sheegtay hadda Istaad Zulfa, Sugulle, Sharkanoole, marka Maryan Cali Muudey, ubaxa kacaanka ayay ahayd iyaba ubaxa kacaanka, laakiin waxaan hoos imaanaynay barbaarinta. Sayid Khaliifa oo kale wuxuu ahaa nin oo lafoola kasoo baxay, isaga waxay isku loodahayeen Istaad Saciid Saalax iyo Cabdi Aadan Qays iyo Istaad Hadraawi, Daahir Cali Jimcaale oo mulaxankeena ahaa laxamada noo samayn jiray, marka Aamin Cali Jiisow iyo waa la badnaayey adigoo Safiya Axmed Mansuur, Xabiiba Cabdi, hadda qaarkood inaana xasuusaninba macquul ah waa la badnaayeen. Daahir oo kale isaga taariikhsiba waxay la sheegay Daahir Cali Jimcaale Qoryooleyo ku dhashay, waa nin oo jaamica lafoolow kasoo baxay, marka annaga wuxuu noo qaabilsanaa qaybta laxanka. Laxanka asaa samayn jiray, waa la qaybsan jiray matalan laxanka asaga soo sameeyo, muusig anaa laysiinaa, muusig aan qullaraa, marka muusig aan saaraa, marka laxamiistaha iyo muusigiistaha markay soo sameeyaan oo maaragtay aan galabkii ama habeenkii annaga aan meel isla dhigno, subaxdii waaga markuu beriyo kooxda soo shaqo tagto, laxankii iyo muusigii iyo diyaare ayaan orkiestrada markaas qabadsiinaynaa. Marka heesaha kooxdu qaaday Daahir uu laxameeyey, maxaa ka mid xusuusta? Wallaahi heesahan hadda badan maaragtaa inta hadda raadka ku reebtay oo dadka oo waxbarashada anagu focuskeena waxbarasho u saarnaa, marka heesta Khaliif qaada oo kale waa Bani Aadankuba bilowgiisii hore, sida oo hadda maaragtay barnaamijyadan su-aalaha markii la isweydiinayo waxbarashadan maha, waxaan filayay macalin Sooyaal inuu lahaa heesta. Khaliif Ismaan Cabdi Sayid Khaliif ayaa qaada hadda oo ku sugan carriga Ingiriiska, magaalada Manchester ayuu ku nool yahay. Annagu haddaan iftiin nahay, inkastoo dadna ay dhinteen oo dadna ay barakaceen oo bannaanka la wada aaday, haddana waxaan leenahay gurub oo la yiraahdo iftiinka aqoonta. Ilaa hadda waa leenahay, ma dad kala tegay ma nihi. Gurubkaas waa iska warhaynaa subaxdii, haddaadan qofka see ku barida aadan dhihin, duhurkii waa lagu soo eedaa. Qof kastoo annaga naga mid ah oo matalan dhibaata lasoo gudboonaato, waa iscaawinaa, waa iskaalmaynaa. Iftiintii shaqadeeda unbaa meeshaan ka hartay maahane, iftiintii weli sideeday u jirtaa. Nambar ahaan intee gaadhsan si guud? Wallaahi hadda inta WhatsApp gurubka aan ku jirno ma yara waa badanahay. Waxaa ka mid ah Istaad Khaliif Ismaan Cabdi, Cali Jaamac Awaale Liibaan, Cabdulle Garasbaaley, Faarax Rooble Aadan, Faarax Beerey, Cabdullow Mursal Madey, Farxiya Cali Sheekh, Cabdiye Cali Axmed, Caasha Kaahiya Guuleed, Biyood Cali Ugaas, Maryan Ruun Raaxo, Safiya Axmed Mansuur, Axmed Cabdulle Bacadle, Maxamed Cabdow Saalim, Maxamed Aadan Jimcaale Bitiyey, Axmed Cabdi Iikar oo hadda hawlada waa beer organist u ah, yaa waa badan yihiin. Yaman buu ku maqnaa cabaar oo tusaale, wuxuu ka mid noqday member oo kooxdii maadaama iftiintii ay meesha ka baxday, isaga iyo Cabdirasaaq Axmed Geed Aakhir oo muallif ah, iyo Ustaad Baroor, iyo Abshir Board, iyo hadda member of Waaberi Band waayo. Laakiin isku lood ayaan ahayn aniga Axmed Cabdi Iikar organiste u ah anaga. Cadeyna iyadana waxay actorad ka ahayd Darinduuri Jaceel iyo Duni Aakhir Samaan oo Allah ya raxma macalin Sooyaal sameeyey, Maxamed Cabduunu maaragti actor heestiis Sayid Khaliif aan isku dayo bal.
هسه كلا الآت كل واحد صوحة كم ده هستن سعيد حصل هو ألف ألف الكردي مريم أي قاس هنسكت دينا waxaan rabaa inaan ku di bal muusikada barashadiisa in qofku dad baan ba jiro oo Soomaalida inta u badan dadka muusikada tuma hadda iyo xilli hore iyo nambarka bartay iyo dadka hibe ahaanun ama tijaabe ahaanun sida u wadeen aan iyagoon aqoon ahaan farti u baranin tiradaas badan marka bal waxay ku kala duwan yihiin baan rabaa farqi ahaan inaad iyadana sharax waxay ku kala duwan yihiin istaado midalan kaba soo qaad example tusaale ahaan hadaan soo qaato heesta beled weyne inta soo rhythm ah ayay isbedelaysay sida heesta hooyo oo kale inta soo rhythm ah ayay isbedelay markii la qabatsiinayo adiga aad rabtid qofkii musician ka ama heesaga inaad qabatsiisid waad ku daaleysaa daran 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 maanta dhan ma wadi kartid instrument kasto qaybteeda tsineysa waa soo baratay gareeyay composer kiya imaanay waa la wada horta fanka waa dhanteysaad Umar oo waan la bahdilay waxaan bal bahdilay qoloyinkan oo organist yaasha iyagoo markaas oo inaa dhaqaale wax ka raadinayo en midalan qofa lahan soo diraayo mareekanka uu soo diraa ingiriiska waxa la leeyahay hebel iso maarkti iso lahamay iso oday dawaarkii sida harqaankii oo kala loo kabkaba flash wax la yiraahdo ayaa soo baxay flashkaas mar walba qayb loo kabkaba qofka asagoo interestiisa gaar ka fiirinayo oo san fiirinayn fanka noolayntiisa $300 ama $400 loo soo dhiibay instrumentidii oo dhan ayaa organkaas laga helaa ay nooc oo ma aragto oo in od muusiga meesha laga helaa isaga isku koob maxaa soo haray dadkii heesii xataa muxifdinayaan ee maaragtii mobilka ugu jira flash wax la yiraahdo soo baxay flashkii ya maaragtii qofku loo soo kabkaba flashkii Soomaalintaas oo soo dhamaado jeebku ku wataa necktie uu soo xiranaa farfaalo uu soo xiranaa wuxuu ku leeyahay fanaan qaranaanay ceebiyal badan ayaa dhacay iyadoo xaflado meel la fadhiyo flashkii inuu istaagay oo waxa la arkay qofkii afka saan iska dadhahay oo wixii ay falsi yihiin marka dadka hadda waxay ku soo baraarugeen in ma aragtii orkestradii hore oo live ka ahaa in la helo waayo had umaleysaa macnaha flashkii in dhibaato ay ka timid marka fankin hoos u dhacay marka hadda in la soo yag leelay noqonaysa ma aragtii laakin dadkii yaaba hadda aan ogoleen flashkii ha sax in madama aqoon fiican u leedahay muusikada iyo qoraalkiisa aqoontiisa een bal waxad si kooban oo sheekaysaa sida bilaadanka iyo fanku iyo muusikada xiriirka u leeyihiin malayda horta sideeda banaanba wadooyinka Ilaahay uu noo jeexay waa far badan yihiin labo way wada khair inaad qaadid iyo wada oo walciyaadu billaahi ilaahan kama galnay oo maaragtay oo wada sheeydaan laakiin waxaan rabaa isaad inaan ku fahamsiyo ila fahamtaan oo bulshadana daawanaysan ay la fahmaan qofka binaadanka sida uusan cuntada iyo cabitaanka uusan uga maarmin ayuu ma aragtay muusigana uga maarmi karin sinna ma uga maarmi karo ama ma aragtay qof dhalinyar haska ahaado ama qof heesaha dhageysta ahaado ama qof tajwiidka dhageysto tajwiidku waa maxay tajwiidku waa muusig maxaa tan example
annaga hadda Soomaaliya masaajidada dadka ka adimo waa un hebelu ma aragtay masaajidka iskaga adana liira laakiin meel ahaan kale sidaa ma aha qofku waa inuu vocalist yahay codkiisa uu fiican yahay qofkaasa adinka macnaha inuu kusoo jiital rabo example haddaan isku dayo inkastoo aniga aan vocalist ahayn kasoo qaad adanka iyo tajwiidka qur-aanka markii la akhrinayo qaabka loo akhrinayo waa qaab music waay masalan haddaan dhahno allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illa allah ashhadu an laa ilaaha illa allah haddaan dhaho waqaala aladiina kafaruu haddaan dhaho bismi illaahi araxmaan araxiim walcasr إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر موسيقى سوما مارك موسيقى قفك كما مارمو عطك ما كما مارمو daawadayaal intaas aan ku soo koobaya wareysigaasi ustaad nuurdo aan la yeelanay ku saabsanaa muusikada iyo kooxdii iftin ee wasaaradda waxbarashada oo ka midka ahaa iyo arrimo kala duwan oo la xiriiray fanka ustaad aad umahadsan tahay Thank you.